waqtigan ballaaran oo isugu jiray garaadyo, uqaal, wax garad madax dhaqameed ayaa ka soo ambabaxay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jirar. Wafdigu waxa uu soo maray degmada Araarso oo ka tirsan magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jirar iyo tuulooyin badan oo teesan wadada dheer ee isku xidha magaalada Qarbayax iyo xarunta gobolka Jirar ee Dhagaxbuur. Wafdigan ballaaran oo hoggaaminaya garaad kulmiye garaad Maxamed Garaadool ayaa waxa warbaahinta la hadlay garaad kulmiye garaad Maxamed Garaadool. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka hore waa idin salaamayaa inagoo deegaanka. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa kusimaha garaadka iyo Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse oo garoowe hawsha nabadaynta ugu yimid isagii wafdi ballaaran. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo deegaanka Soomaalida, waan soo dhaweynayaa labada beelood ee walaalaha ee dhibaatadu ka dhacday, iyaguna inaan soo dhaweyno wey. Waan soo dhaweynaa sida quruxda badan ee noo soo dhaweysayna, waan idinka mahadcelinaynaa. Hawsha meel fiican bay maraysaa, ilaa aan deegaankeena soo galay si qurux badan baa naloo soo dhaweeyey. Taana waan ka mahadcelinayaa in ay sidaa quruxda badan noo soo dhaweeyeen, walaalahana galgacayl loo muujiyo, naxariis ay u timaado. Hawsha meel fiican bay noo maraysaa. Gogosha madaxweynuhu dhigay bay u socdaan, way soo ajiibeen cuqaashii labada beelood. Hadda nabadgelyadiina meel fiican bay maraysaa. Xabad joojin baa la kala saxeexday, qoornimasha la kala saxeexday. Waxaa marka meel fiican maadaama ay marayso, alxamdulilah. Maantana jigjiga duleedkaaga jooga, hawshii meel fiican bay noo maraysaa. Istagalo waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska sayniska iyo teknolojiyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Faisal Shiika. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ajiibitaankay ajiibeen, ayna aqbaleen gogosha uu fidiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo runtii waxa weeye ka damqaday dhibaatada iyo waxa weeye halaaga meesha ka dhacay. Gurmad ballaaranna waxa weeye u fidiyey ka xukuumad ahaan. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa odayaasha labada dhinacba. Waxaan ugu hambalyeynayaa imaatinkay yimaadeen. Waddanka waa waddankoodii, magaaladu waa magaaladoodii, dadkuna waa dadkoodii. Waxaan rajaynaynaa in kulankaas gogoshaas waxa weeye ka soo baxaan wax wanaagsan oo waxtar u ah dhammaan bulshada iyo waxa weeye labada qabiilba. Waxaan rajaynaynaa inay tusaale fiican u noqoto dhammaan qabaa'ilka kale ama beelooyinka kale waxa weeye ay ka dhaxayso xanafta yaryar ee waxaan micnaha lahayn. Waxaan rajaynaynaa in waxa weeye tan ay u noqoto tusaale fiican oo ay ku qaataan kuwa kalena, kuwa badan oo fara badanna waxa weeye isaa ku xalismi doona hadduaniga. Ka xukuumad ahaana waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa hawsha ballaaran ee waxa weeye meesha ka socota. Waxaan rajaynaynaa guul inoogu dhammaato. Kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah salaadiinta wafdigan la socday, Islaam Ciise, Islaam Maxamed. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa: dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay dhoweynta sharafta leh ee walaaltinimada ah ee ilaa shan casho aanu soo soconnay nala kulmaysay. Inta hadda aanu taagannahayna aanintii aanu soo marray ay ugu dammayso. aanuna jecelnahay haddii alla noo idmo inaanu ku gaarno quruxda iyo sharafta dowlad deegaanka caasimadiisa jigjiga. Sida garaadku idiin sheegay, arrinta aad iyo aad bay u fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Inta ka dhimanna aragtideennana waa isugu daraynaa, ilaahna waa la kaashanaynaa inay sharaf iyo qurux ku dhammaato. Sidaaad noo soo dhaweyseenna waa idinka aqbalnay, idinkuna waad ku mahadsan tihiin. Wafdigan ayaa waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Qarbayax. Intaas kadib waxaa loo gelbiyey maamulka magaalada Qabribayax. Waxaana nasasho kadib halkaasi warbaahinta isaguna kula hadlay guddoomiyaha gobolka faafan. Hadalaysina waxaa ka mid ahaa: gada kale ee la socotay, waxaan halkan iyagana uga mahadcelinayaa Islaamka guud ee Islaam Ciise, Islaam Maxamed. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad aad ugu mahadsantihiin inaad ajiibteen gogosha nabadeed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida idiin fidisay. Waxaan leenahay ku soo dhawaada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa deegaankiinnii ku soo dhawaada. Wafdigan ballaaran oo kasoo kicitamay gobolka Sool ayaa wafdigu waxaa kadib markii gobolka Sool ay ka dhaceen shaqaaqooyin isku dhac labada qabiil ayaa waxaa gogol nabadeed u fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana soo mareen gobollada kala ah gobolka Doolo, Qoraxay, Dhagaxbuur, Faafan. Intaasi kadibna waxaa lagu soo gelbiyey xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, magaalada Jigjiga.